والله انا قاعد الصبح وكان يكون حلوة جوا سيئة. سيشر كريه برنامج بالله عليك لا بتقول لي سيشر كريه سيشر كريه وحن وحن كابوس انه ما هي بالله عليك لا شير كريه انت اسوتك تانين او انت اسوتك تانين او انت اسوتك تانين يا انت اسوتك تانين لما انت بصيفه فيها وشير كريه بالله عليك لا بتقول لي شير كريه لما انت بواد سلامي سودو هذا سودو هذا سودو هذا سودو هذا بالله عليك سودو هذا سودو هذا سودو هذا لما انت بسودو هذا انا قاعد انا قاعد سودو فيصل عيد سودو لما انت بسودو هذا خير الله تسي سودو هذا سودو هذا سودو هذا سودو هذا كعبير سودو عبد اللطيف سودو عمر جامع سودو احمد سعيد سلام سودو سيشير جريه بك تسي بالله عليك دائما تقول لي افكر افر وقت افر افكر بركله بالله عليك شير كري لا بدك تقول افر وقت افكر بركله با سو كري سكن فيصل عديد عيرب ها ها ني خان با يقان الله اركا كوفي ديسي الله كريم الله كريم الله كريم واحنا بلانا واحد يرتا تابنا عاوة واحد يرتا تابنا قضب مهيمة قضب مهيمة او هدي الكوري هيئان وغوريو madaxweynaha haddii la ku rooyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo haddii la ku rooyahay sameeyay isku shaandheyn ciidanka madaxtooyada oo loo dhan yahay loo dhameystiran yahay haddii la ku rooyahay waxaan rabnaa inaan taabano arrinta Boorame shacabki Boorame oo xarig iyo xabsi kal wada dhergay dhammaantood oo xarig lagu guray reer Boorame oo iyo yara xarig lagu guray shacabka Soomaaliyeed wax weeye waa inaan u tacsiyadeynaa aanu daransiinaa inaanu ka xunahay shacabka in la xirxiro waa weye shacab soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la farataataabto ma ogolin shacabka soomaaliyeed in la dhibo ma ogolin meel kastoo ay joogaan cid iyo dhul meeshay ku hudayfi cabdi madax sare soo dhowow soo dhowow khayr allah ku siiyo sii sheer garee shacab soomaaliyeed uma ogolin wax yar inay gaaraan oo xariiq yar in la gaarsiiyo ma ogolin mana ogolaan doono haddana mana yeelayno hadii lagu rooy mana yeelayno mana yeelayno oo haddii la ku rooyay kama aamusayno arrinta shacabka soomaaliyeed in dhibaatada loo geysto ma yeelino mana yeeli doono mana yeelino madaxweyneheena haddii la ku rooyay Saciid Cabdullaahi Dalina waa taageersanahay dowladda cusub iyo isbeddelka quruxda badan sida habsamida leh oo uu u wado wax u wado waa taageersanahay isagana sida wanaagsan ciidanka la isugu shaandheeyey reer walba la yidhi 10 ninkeesada beel walba ee Puntland dadka haddii la ku rooyay dowladdan wada dhistay ee madaxweynahan wada doortay baarlamaanku cid kasta uu leeyahay baarlamaanku reer maaha baarlamaanku reer maaha qol walba waa ku jirtaa cid walba waa ku jirtaa beelihii ku jiray oo dhan 11 nin keena ma fahanti waa arrin aad iyo aad loo taaban karo maadaama oo madaxtooyadii reer walba ka dhex muuqanayo waxay noqonaysaa madaxtooyo loo dhan yahay madaxweyne la wada doortay dowlad la wada leeyahay laakiin madaxtooyo hal beeli fadhido albaabka waxay noqonaysaa fool xumo bilaa adeeg laabad ugu dheeriyey waa sharafta ugu weyn weeye arrinta maanta ugu weyn ee haddii alla ku rooyahay ugu quruxda badan sida habsamida leh waxaa la oran karaa waa madaxweyne haddii alla ku rooyahay la wada doortay oo dadku wada leeyahay oo loo siman yahay wey madaxtooyo loo siman yahay oo cadaalad iyo sharci lagu hogaaminayo wey maadaama oo reer walba la yidhi 10 ninkeesada reer walba 10 kooda reer walba geysteen
reer walba 10kiina keensada reer hebel 10kiina keensada diisi show keensada 10kiina warsangaliyo keensada 10 dhulbaanta keena 10 cismaan maxamuud keena 10 uur maxamuud keena 10 cismaan maxamuud keena 10 hadii alla ku rooyayeen reer reer bali reer reer ma fanta reer reer u keensada bali reer reer 10 10 tobanna tobanadii ugu horeeyay dishisha waa geeyeen 10kii warsagalii waa la geeyay hadda madaxtooyo loo siman yahay wey madaxtooyo loo siman yahay cadaalad iyo haddii ku roysnaan bay muuqata maanta awal waligey garow waxa ugu dambeysay hadaan beenta iska dhowro 2003 ba garow ugu dambeysay 2003 baa ugu dambeysay bishii 7aad miyay ugu dambeysay garow aan tago bay ugu dambeysay laakiin maanta garow waa imanayaa waxay noqotay madaxtooyada garow ku dhex olayd meel loo sameeyay bay noqotay oo haddii lagu rayo sharciga lagu hoggaaminayo meel sharciga lagu hoggaaminayo iyo madaxtooyo loo siman yahay bay noqotay awal haddii madaxtooyada waxaa ku hal reer baa joogay magaraysan hal reer baa joogay madaxweynaha marka waxaan leenahay madaxweyne arrintan waa ku faraxsannahay madaxweyne arrintan waa ku faraxsannahay sida cabdullaahi dani waa ku faraxsannahay bilaa caley arrintan aa samaysay waa arrin aad iyo aad wanaagsan madaxweyne arrintan aa samaysay waa arrin aad iyo aad wanaagsan tan kaleeto marka halka u noqdo shacabka la caburinayo ee boorame haddii lagu rooya xasuuqii loogu geystay dila oo la yiri dalku hasinaado maargeyse kaliya la garaacaya waa in reer booramena la xasuuqa oo haddii lagu rooya muuse biixi oo maanta madaxweyne ka ah dowladda somalilan uu haddii lagu rooya hogaaminayay ciidankii iyo dadkii dila lagu xasuuqay uu hogaaminayay arrintaana waxa weeye ay ka dabaal shalay ka sameeyeen baroradiiq maalintii madoobeyd oo dadka lagu xasuuqay dila magaalada dila dadka lagu xasuuqay oo haddii lagu rayay iyadana uu sameeyey ay sameeyeen shacabkaasi oo maantana xarig lagu wada guray waxaan leenahay waa ka xunnahay waxaan lagu samaynayo waxaanu adkaysan karo ma aha waa arrin aad iyo aad murugadeeda een wadata wey biniisa jacayl adigana soo dhowo naadar soo dhowo inoo sii sheer gareeya arrintan waa arrin haddii lagu rayay aanu maaragtay rabno inaanu ka hadalo shacabka boorame waxaan leenahay reer booramow reer booramow ku jirmaysaan haddii alla idmo dowladdeenna ku jirmaysaanin shacabka boorame ku jirmaayaanin caburinta caburinta iyo waxa lagu hayo ku jirmaayaan reer boorame waa ka baxaysaanin dadaal baa laidinka rabaa idinkala dadaal baa laidinka rabaa reer booramow inaad dadaashaan inaad isku duubnaataan inaan la idinkala qaadqaadin inaad hal mid noqotaan inaad meel uga soo wada jeesataan iyadana waxaan idin leeyahay waa idigu garab taaganahay ummaddii soomaaliyeed meel kastoo aan joogno thailand soo dhowo thailand soo dhowo thailand soo dhowo masul soo dhowo war waxa ay muuqda rag badan baa i muuqda thailand soo dhowo ma fahant arrintaa waxa weye waa ka xunnahay arrintaa waa ka xunnahay arrintaa waa ka xunnahay haddii alla ku rooyay shacabka xiray ee haddii alla ku rooyay dowladdan hadda muuse dadka horena wuu laayay maantana xarig buu ku guray waxaa la odhan karaa waxa weye dadku waa inay xornimadooda ay leeyihiin waa inay u madax banaan yihiin hadalka waa hooy asalaamu calaykum halo halo war maxaa khadka khaldaniyo warmay maqlaysaa ma maqlaysaa maxaa wey madowg saaxib madowg maxay gelisa aniga rooxankuliyeni adaa iskaliyeni kuma gelin madowg iska saar adu arrintan soo aragtaa madowgaagaaba iskaga jiro hadalkaagaan u baahannahay arrintan shacabka boorame ee xariga lagu guray soo aragtaa arrintaa arrintaa soo aragtaa maxaa leedahay reer boorame maxaa u faraysaa shacabka boorame waxaan farayaa reer boorame dad masaakiin oo walba ahaayeen masaakiin oo dad masaakiina uni horta nin asagiyo maskiin hadalkeenna waxa uu ku kicimayo waa nin iska maskiin oo waxa uu samro meel waxba aan ahayn oo afartankiisa laga jiro oo mar hadda beesha samaroon la cabriyo shacabkeedii la cabriyey oo dhibaato loo geystay oo xabsi lagu guray adeer inagaa u hadallo wey inaan u hadallo xaq waajib bay nagu tahay wara waajib dadka adeer mas-uuliyad baa naga saaran dadka mas-uuliyad baa dadka naga saaran lawasiyaa samaroon samaroon waa lawasiyaa ori ali maqal samaroon waa lawasiyaa
nimankaas awl ba haysan jiray walwad balaystay wax hadda ama ahan walwada la gumaaday musubix waaki waxa wey layn jiray oo beerka garaacay haddana sidaa loo garaacay karbaashkana saas ugu soconaya dameer wey leeyahay waa dad iska masaakiina futaa laga hooseeya ayay dhishay weeye aan dhiig lahayn kacayna marka carabo aduna u sgriyaalan dhiraaba tahay oo hartiya nin samaroona wiinkaaga garkoon buu dadka ka taagifka meesha samaroon waa dad wanaagsan waa dad sharafkaraama kule waxa weye xaq bay ugu tahay inaan u doodo waa shacab soomaaliyeed weye samaroon waa la garaacayaa lugaha laga garaacayaa dad masaakiina weeye beerka laga garaacayaa samaroon wuxuu yaano ma garaano dad eelaya weeye oon dhiig waxba lahayn waa dad la haysto dad masaakiin weeye waa dad hadde waxa weye 30 sano madax lagaga tagnaa marka lifekaaga caawa de bini aadan kusoo kicin maya magaradmagaradadigta qaato waa ku akusulaan xudayfa kusulaan marka barnaamaj sida shargaarsiiya waliba midda kale samaroonka ka helisa lifeka ma ku jiraa ilahay baan kuu leeday carabkaas laba qof ama saddex qof adhada samaroon baana wax ku daawanay dad kale samaroon lifeka yaqaanaan wax dad nooc kale aweeye dad waxa weye masaakiina lifeka hadde waxa daawanaya waa dad kale daawanaya maal wadada waxaa maqlay hadda kahor marbaan la hadlay dhowr jeer aan la hadlay waxaama maqlayaan do dadka dad waxa wey waxa kuleeyay waxaan baranaa kuleeyay intay qaylaan bay waxa kuleeyay waxaan baranaa culumaa nahay bahalka waxaa nahay fasori maa nahay fasorka ugu weynaa day ninka ugu weynaa fasorka ah wax soo bartay wuxuu isku sharaxay mataqaanaa madaxweynaha soomaaliya markuu isku sharaxay 8 cod buu helay 8 cod buu helay farmaajana wuxuu helay 4 cod buu helay biir day farmaajana wuxuu helay 4 cod isaguna wuxuu helay 8 cod wuu soo tegay wuxuu yimi tukaraaq mujerteen iyo isaaq dagaali dhex galay macnaha waa ninka dhamaaya madaxweynaha soomaali ahaa oo 8 cod helay farmaajihii ka cod yaraana madaxweynaha soomaali noqdo marka hambaa laisku dhaafay ninka dhamaaya madaxweynaha soma isku sharaxay tukaraq buu ka dagaalamaya wuxuu lahaa gala mujertinaan qabano mujertinaan qabano marka markaasaa adigu wax wey hadda u hadlaysaa baasarka baasarka dekada weyn lamiya u hadlaysaa waa lagu siya waa la qabanayaa dhagaha laga tumayaa beerka laga garaacayaa waa lagu tumanayaa furuq furuq dhashay weeye samaroon waxaa baran dad jaahilina weeye dad badax laga garaacayaa waana tumayaa isaaq waxaan ugu baaqayaa inay qabtaan oo ay ku xamaashaan waa inay ku xamaashaan raggaas waa inay beer ka garaacaan waa in waxa weye ay tumaan baan ilaahan wallaahi anigu u hilmay wada isaaq iyo samaroon isaaq aan kaxsan lahaa kos samaroon waa dad masaakiin abta waa nimankii saaxib isaaq iyo waxaa isqabsaday isaaq iyo waxaa isqabsaday niman dhulmaata la dhaho waxay usoo heliyeen isaaq iyo dhulkii waxay ku haysteen dhulmaata wax shalay lahaayeen waa somaliland waa muqadis waxa wey waa la qabanayaa dhabeyaca soo gashay maantan ayagaa cabaadaya marka ma aha ninka raggaa un meel haysta weye macnaha ma garatay shalay waxay ahayn dhulmaata dhulkiisa ay ahaayeen markay lahaayeen ha la qabto somaliland waa muqadis weeye maantan ayagaa dhagaa laga tumayaa marka hadda dhulmahaati maanta waa tashdaa u malaynayaa awl waa iska hurdi dhulmahaato waxay iska ahaayeenadeero dhegeyso taariikhda dib u raaca samaroon iyo warshangeli iyo dhulbahaanta xisbiga USP bay isku lahaayeen waa samaroon aragta meeshay degan tahay warshangeli aragtay dhulbahaanta aragta meeshay degan yihiin xisbiga USP baan isku ahayn xaqa bay ugu tahay waajib bay ugu tahay inaan u doodo ummad soomaaliyeed wey waa ka xumaan shacabin dhibaato loo geysto carabo laba nin dheraaba nahay samaroon iyo isaaq iyo jarjar waxaas marka ka hadla ina shargareyan wey manaa hadda adig waxa u hadla nilan dheraaba aad tahay ina hartiyaa tahay oo singeriya oo dhexoodsataa oo intaa lan dhera noqota geedihii macnaa waxa weye dabla geliye baa tahay marka nimankan ku daawanaya cawaanta ah ilaangaabka samaroon iyo jareer isaaq waxaan iyo ku daawanaya ha shargareyan barnaamijka samaroon iyo hadaan inta kala hadlo marka kaftka kasoo tago samaroon afta dhiig ma laha saaxib samaroon saaxib iyo dhulmahate dhulmahate iyo samaroon ina adeer dhulmahata baad xogaa la qaataabee dhulmahate ayagu niyo niman xunsan weye hadda warsangeli fiiriba wax ku degdegay arki maysa laakiin waxa lagu degdegay waa dhulmahate iyo nimanka lo dhulmahate iyo waxa weye iyo samaroon macnaha waa fahmi waaye in lagu seed iska jecel yahay macnaha isaaq markay arkaan samaroon iyo dhulmahate warsangeli may aadaan ma aadayaan majeerteen ma aadi karaan meesha waxa la eeganayaa waa dhulmahate iyo samaroon labadooduna inkaar bay qabaan cuquba ku dhacday in lo
wasoo oo la garaaco ma ahan niman waxa way tood keenay ma ahan an waxa dhilaha magaha laga waso samaroon oo isab macnaaga ka qabsan ka kufsadeen hadii koor waxa way niman kale maatanaag laga waso maqlay oo laga kufsaday kadib way xanaaqeen niman kaas ka dhiciyay ma maqlay marka hadda samaroon naag laga waso maana de waxa way tala kama naag laga kufsaday naag umula laga kufsaday naag umula markaas dhig yelanay ma maqlay marka waxa iga haysaa anigu waxaan iska dhiganay isaaq oo naag umula kufsaday oo samaroon markaas ay iska dhicinayaan oo intaan iska dhicin habar jeclaa inaan kufsado intaanta waxa weeye meesha la booreme inaan kufsado waxa weeye naag samaroona ma ahan ninka dhig yelan maya marka afka ku daalin carab oo ku tabad seega in sheekha tahay ku dambaabin ma garad war ma garad tahay waa gartay ku dambaabin ku dambaabin ku dambaabin maayo war gaad ku dambaabin inaad adeer ku dambaabin maayo ku dambaabin ku dambaabin maayo samaroon u doodaya samaroon ku dambaabin maayo samaroon u doodaya naag kale loo jeedin naag mulo in la kufsado ma ahan anuu hadda waxaan dhilahaa ku baaqaya isaaq nimankaasi u kacaan naag u mulo kufsada hadda koor naag u mulo kufsateen oo waxa dhulmaata ah oo dhalasa habeenka dhali lahayd habeenkii ay dhali lahayd way ogaayeen ka horreysa ku ay dhashay haya naag dhulmaata habeenka dhali lahayd habeenkii ay dhali lahayd habeenka ka horreeyay ku qabteen dhalmada u fududeeyaan raggiina day raggii dhulmaatana waa kaceen waxaan haqa naag dhulbaalna ka dhalay bal haddee naag dhalasa toban sana lagu dilay oo rag lagaa dilayay naag dhalasa maxay tahay maxaan haagal naag dhalasa rag baaba laleynayay oo loo daqan waaye naag dhalasa oo dhiman lahay kamaradan usoo baxa waa laydin baahan yahay samaroon cid kasta waa loo baahan yahay halkan usoo baxa isdifaaca caawa isdifaaca adeergacliya shacabka soomaaliyeed ee xariga lagu qoray difaaca caawa xornimadiina ku hadla nin kasta kamarada caawa waa suuf caawa nin kasta waa soo fulay hadda koor kacab waa ku salaama saaxib kacaw lashar gre kacab baa soo galay war waxaan kuuri samaroon in adeergacliyo ninka ku hadlay wallaahi billahi tulaa calaa marka kafta gasto saaxib samaroon in aad yarda diinta ay haystaan fahmo diinta calanka soomaaliya diintiisana ma haystaan calanka soomaaliland ay sheegtaan diintiis ma haystaan bal fiiri dhulmahaatana labada diinmina ma haystaan fiiri dhulmahaata diinta calanka buluuga ma haystaan diinta calanka soomaaliland ma haystaan labadaa qabiilba ee dhashay weeye samaroon iyo nimanka ladhaho iyo waxa weye iyo nimanka ladhao dhulmahaata anoo run ka hadlaya qadiyad bal isku dhaaf qadiyad waxa dhaha jira qadiyad ma laha nimankaana nimankaana niman qadiyad lama ahan nimankaana waxaan dhiga naagaha laga kufsado la bahdilo beerka laga garaaco waxa weye nimanka dhulmahaata macala waxa weye naag kale umulaha laga kufsado kuwan kale naaga hadda laga kufsado umulaha beerka laga garaaco waxa weye hala tumo dhulmahaata iyo samaroon waxa dhihaa beerka laga garaaco soomaali ma ahan qadiyad ma lahan waa dad xoolo ah weeye waa dad isbirid fiiri maalin baa buntland ka casaa wasengeri iyo isminjarteen iyo waxa weye dhulmahaata soo qabtaa samaroon halka dhaaranayay soo qabtaa marka samaroon iyo dhulmahaata labaduba waa la haystayaal wey waa la haysanayaa geesaha laga garaacayaa waa la tumayaa beerka laga tumayaa waa la garaacayaa isaaq waxaan leeyahay ilaahay dartiis nimankaas waxa naagaha ka kufsada nimanka naagaha kufsada dhulmahaata iyo naagaha samaroon kufsada beer ka garaaca samaroon waxa wey nimanka marka soo qayshaan isaaq waa qaylaan moogta markay qaylaan naagaha kufsadaan moogta markay qayshaan naagaha dhulmahaata iyo naagaha samaroon hala kufsado ilaahay baa inii sameeyey addoomme inay yihiin waa dad ilaahay inay keenay warsangeri fiiri warsangeri dhulmahaatiyaa badan rtuntaas ku sheegna saaxib dhulmahaataa badan warsangeri dhul uu leeyahay oo lagu haysto oo maanta lagu dagaalamayo oo leeyahy waa la haysta cala arag maxay ku keentay marka abti qadiyad baa isku dhaafay waxaan waa qadiyad nin aan qadiyad lahayn waa lawasaya marka ninkii aan qadiyad lahayn hala wasa de anu waxaan laha ninka qadiyad lahayn hala waso hala garaaco naagaha laga kufsado dadkina way xanaaqeen soo qaba boqorad samaroon iyo waxaa soo galaya baasha kulaatay me yaa soo taagta gacanta soo taagta gacantaada soo taagta gacanta laga rabaa shacabka boore ma jooga maxaa loo horxiraya maxaa loo dhibayaa haddii waqtigii xasuuqii iyo dagaaladii iyo dhibaato loo geystay reer boore me la xasuuqay oo haddee la huray muuse yiri hargeysa keliya miyaa la garaacaya ma reer hargeysa keliya la laynaya oo haddee lagu rayay muuse weeraray magaalada dila oo haddee lagu rayay ay halkaa ka kaceen oo haddee lagu rayay reer dila la xasuuqay oo muuse watay weliba ciidankii muuse watay shalay haddii baroorodiiq u sameeyeen doraad u sameeyeen maxaa loo xirxiraya shacabka dadku waa xor waxa weeye maalintii waxa weye dadku waa xor in dadka afka la qabto ma aha adeerayaan dadka in afka la qabto ma aha beesha samaroon anugu waa taageersanahay reer boromena waa taageersanahay waa shacabkay wey waa walaalahay wey waa taageersanahay mana ogoli adeer in dhibaato yar loo geysto ma ogoli
برشوكا مي مي يا سمرونا نين سمرونا الربع وهدي لك روي كرباش كي قيب قاطع برا هذا روك عليهم كرباش كان كي قيب قاطع برا ميشن اول اس كرباش يا نين كستو سوق من يا هدر صوفور كالي اي كالي اي هلق صوفور صوفور هلق كالي نعي صوفور قبل الله حو صوفور هلق صوفور مهلا وريا عروة أرى خنيس يا خنيس كود علي عند ذا وين لي إيجا محال نيكا حنا يا خنيس كاي جري كومبو إتوبيا مكود دوال يهرت من أقوى ذي رجود لك وصاد ما يشدد كوجو سديني تدقو عيني يا ضع وصي هذا ليش رصا ما أنا لما تجري أنا رحت أنا يا عين وفن أنا يا عين وعيا هو هذا سلك ذي والسجل حنا لانقابة تورا يعوض البهم تلقب تادي ما نيكا صدر البهم تلقود الكرباش أنت ليت كزوج شيء ويا ضع ما الحوين كوصي أيه أيه قد لا nin xuno gari kamba ay khaniisa cunda weyno Itoobiya ku naagu hoodo dabadii horta waa ka wasaanaga nacaynaa ka warar gari kamba maxay yihiin am xaarada waste oo loo mooyaan kaylan gaabka ma gari kamba hadlaya gari kamba sidoo hadli kara gari kamba waa qabiilka kaliye maalin walba saab cabaade naagu hoodo dog stalka lagu wada qabtay ee Itoobiya saab wada boraarnay hooyada afki qashuusha ka wastay laano khaniis khaniis dalay baa taa jarmal ka dog stalka lagu wato ay ah oo afqa shusha la faalxuma badan Soomaali bantweed hooyada iyo gari koonbaha tahay iyo sajiyadaad iyo sarcaaga was khaniis iyo khaniis ku dhala tumani faar dalbaani dalbaanta ku saw samiya hooyada was gar adag baa lagu saw samiya nacalla iyo gari koonbaha tahay iyo laangaabka tahay iyo sajiyadaad iyo sawracaaga iyo ragaaga la wasa iska daanaage raga gari koonba la wasa hooyada was raga gari koonba baa waxa dhashii mid gaan ku dhalay uraya gari kamba wa matiida sheega taatay ragaga Itoobiyaan ku dabal iyo horta oo ka wasaba wada shi hooyada wasi malandeera darwishad gaadha oo adduunka oo dhan inaad laga baqo ingiriiska ingiriiska indhaha buluug kale inaad meel saarabad gaadha adigoo xun oo gari kamba loo ooyaale oo daaranna balagta kaga yaala hooyada wasi wariya carab ma lay maqla waxa si wanaagsan waa lagu maqlaa ku soco ara waxaan ku sheegay aniga xuna eeyga dadkaaga ayuu kugu gacayay ee khaniiska loo mooyaanka ee gar kombaasdu dadkaaga ragaaga kugu gacay karaya naagaaga naagooda la wasa oo Itoobiyaan ku wasa oo gar komba waa loo mooyaan 24 hours na gar komba yaan ooyay soo baroranaysa joogta Facebook khaniiska khaniis ku dhalay ee gar komba ee loo mooyaanka ee uraya ee waxaan ku dhig Itoobiyaan ku waxaan ku ragoob xitaa ay wasaan ee loo laan gaabka ay baragta kaga yaala daaro Ismaaciil war maada hadlay hooyada afki qashuusha ka wada fool xumay ee fool xumadu dhashay ee uraya ee jarmalka lagu haysto khaniiska oo geeyga war maada hadlaya star one night baa lagu dhalay xitaa adiga wariya faaruqooyada iyo meesha ka timiyo ashaada hooyada boo ma caay kartid daraawishta dulbaantana kama hadli kartid adigoo boogale kama hadli kartid wariya khaniisa ii door ku daadu ku wasaa ii door anaga agteeda wuxuu ka yahay dadkii aanu buuraha saari jirnay warkay aanu gumaysan jirnay adoo ii door ku gumaystaa iyo hooyada iyo aabaha wasaa ii gumaystaa ii door nacaladdi ku dhacay kala kala wari ii door anaga naagu hooday ragooda wasna oo gar adag ula baxnay khaniisa khaniis ku dhalay soo ogow taariikhda daraawishta hooyada was cadaankii indhaha buluug kalaha ee ingiriiska ay anaga naso gumaystay baanu meel saarnay naadeer aanu meel ku xidhnay ana laandheer ana darwish hooyada ay dhiladi ku dhashay was adoo gari kamba wa darwish la hadlay samiyo oo ilaahay mooyaan bilaaan naga badan ilaahay subxaana wa tacaala noo qirsan inaanu laandheer dhalay dhahnay darwish daanay oo ummaduna taqaano oo sharaf meel kastaan ku leena haliyay geesiga afrika waa yaraa geesiga afrika waa nin darwisha hooyada ayaa dhiladi ku dhashay gari koonba tahay loo mooyaanka tahay la haystaa tahay iyo Itoobiyaanka dabadii hortaba ka wasaa khaniis iyo khaniis ku dhalay naagaaga la wasaa iyaga uur loo caawiyay biriba dhalaya la wasaa laguna wasaa wariya aad sooba iyo tirtiga maana walbana ina cagtar oo kaalay noo imo ina cagtar oo kaalay hooyada ayaa dhiladi ku dhashay wasaa dadkaaga waa hadash haddii gari koonba tahay gari gambe maxaad uga hadli weyday wariya gari koonba waa kuwa maana walba saa loo rogayee oo nimankiina xitaa lagu wasay Itoobiyaan ku wasaanay baad waxaad ish why you don't fucking talk about your qabiil if you are you're not I'm telling you true you're not you star one night but ku dhalata you're not the gari koonba I'm telling you true you fucking useless baad tahay wariya in maxaaraana oo birtis baad tahay wariya
نعلاي دي لادي كودشة وسادة مردوه كهالي يدو البانتان عرقنو هاي الادي أفك قشوش كيف والحما يكو كودشة وس دمار يو دمار كودالاي وريا عروا دي قنوا السلامة يعني مكال حني قنيسي دا الدوادة شرمكو كوصينا انا عدير دقيسو انا موضوع باكا علينا باوضنا نكو جيري كومبه واسوق غلي دقوفك برنامج كيسا واحا وي ماشر عاون نكستو واسوق بنا يعنو ما فانتي وارك تي موضوع يا واحا برنامج كو قران واحا علينا بورمي خرباش هو فرنيا هاي عدك استنا والله سوق وانا يا وهو يا سوق وينين عاوق خرباش إنجليز أما أي وذي أما يدور وذي قابير ككلية عاوق صح سوون أكسر ما دام استنا هذا معه ده تكرنا جان سيرني وها وها كم قلت لك قبل كمان يا سمرانو يدور هو قابير ككلية أي قال هذا أقولك تضربه يدور هو قابير ككلية إلهم مؤيان كا قبل دخلت يا كحوم هذي أوكي هيه ياكلي ياكلي عاو كرباشكو دود وفرنتا عاو كرباشكو وفرنيا مش عاو كرباشيا وسو ديار غرو هداي سمروت هاي هداي دولبانت هاي هداي ورسنغلت هاي هداي ساقت هاي اتكست هداي مجيرتنت هاي عاو كرباشكي كرباش فرنوي كرباش حلالوي كرباش حلالوي كرباش حلالوي عاو كرباش هداي رول كونفريت هاي اتكست كرباشكو وفرنيا كرباشك انكست ابو فري عا ساره قوا ساره قوده ساره او قرت هي ان سو قدي السلام عليكم ودي بالسي وردك هاي اسكو درين وردك بحال اسكو درين يا عربو او الله حياك سو جدا حياك سو جدا سعدي سعدي حياك والله ما مسجل زيا ورياه انك سو سعدي يا لو سعدي عا كرباش حلاله كرباش او ولد كرباش يا warba baqdin tiiba ku gaarsiisay inaad guda biirsiida barido imanka maara ila anuu isaaq baa roqofna kama baqadeere anuu isaaq baa raahay adeer samaroon anuu soomaaliyo soomaaliyo dumar araysan daarooda soo qabareysa war ingiriisku wuxuu aha 100 sano ka hor sanadkan baa ku 100 sano ka soo wareegay ingiriis iyo daraawiishtan iyo waxa lagu riyoorayo anigu imkan power ka haystaa wala samaroon wala warsangeri ولا دول بهانته وحو حقا قادي كرا سوماليا مجوغان
waryaan sabarro waa dar Soomaaliland, laakiin maanta Facebook la taagan yihiin isaaq baanu
وحكوسامين أنا وارساق وحكم السبين كرتين سيار برهان سعتي عادي أنا كوش شيء جيا ورسنجريا كل بهان تارو شيء جيا وحنو شيء جيا وقول بيرسي وحنو شيء جيا متجه إسواو وانو عادي جو إذا كان دماغته إذا هاي ستوه حويه ولقين مره ما يصير إنسان إنسان حي وبقى إنسان وردك مدكشان مالتي مصبي إلا سارينا وحلا ساري ودنيهي دار دير بالا ساري بان قولي أوستن تاوس مارك دارتو وقوم بير إنجريس على ساري بكوز مصبيحي مركي هروب لما إذا كشبي مصبيحي مركو لا يدي فقش بي هايين أنا قو فقش تولي وانو دليني وح الله وحي سياد بره كترسان سيدا حويان كاللو دليني شرير حنقو They are on defense. oo taray ka kaga saaray oo raxan way adigaaga ila hadlaya og oo awowgaaba og oo musabbi runbu sheegaya markuu kulay adeerada baa la leeyay anaga soo musabbi markuu shacabka laayay oo shacabka dhageyso halba koodine hebe waligaa ma warwaro inaan istaaqay oo digad ma warwarto because waxaan arkay isaga oo dawladdi كعائلة سياد برأي من حانك أو حاجة اللي بروي كامرة صوصة صار جوسو درسنا دمانتي فايسو أوبح جوسو درسنا بروفيل كسو قرا انت ليفك بعدها بروفيل كقرا ayo waxa ka dhici doonta ma jilo waxa duruudi baa dib loo gashanay Believe me. Sarah, واتن هي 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 وا برنامجك معاك درسنا سنين ولا صوتا فايس عثمان ها لبد مراكو فدينا ماشا منا ما قايسا غبدوا غبدنا وغبد ساق ري سومالي لانا صح مركان بتيساق ما تكون ريزين سام بس تصمرون بتكون ريزين سام سكي عش ماشا هدي دبات خد لعض والله بدينا قبل الدور ساقي قبل سمر رونو سلجو أما من دي سترتان دعوة وفيسبوك ماشي ما هذا قال دعوة لسلوت جاية ها كم من تنسى قبل سمر رونو دب كرباش كذا قبل سمر رونو دب قبل سمر رونو أنا قبل هير أولا أنا هاي وسمر رونو